bisha abriil waa abaatan abaatan iyo sadex waa maalinmo axad ah banaamijkeeni maxaa xislaaidii soo socdo dabcan wadageen hooye kusaabsan wararka ugu daeeya shirkadda caymiska baabuurta ee ato insurancy waxay ku diyaarisay adeega caymiska baabuurta waaweyn ee taraagyada guryaha iyo gaadiidka yaryar waxaadna adeega ato insurancy ka heli kartaa gobolada maraykanka ee kale ah ohyo minnesota iyo weliba texas adeegga auto insurance waa mid aad ku adeegin karto afkaaga hooyo waxaana halkaasii kugu diyaaro shaqaale soomaali ah hore u gaadh oo hamoogaan aato insurance egency kala xidhiirh wixii faah-faahina lambarada shaashadda kaaga muuqda bal dhinaca wadankeena hooya an jaleeco horta madaxweynaha jamhuuriyada madan xasan sheekh maxamuud waxa uu soo saaray war murtiyed uu kaga hadlayo dad muwaadiniin ah oo odayaal dhaqameed ah oo lagu laayay deegaan kamida gobolka galguduud ilmsgawa sidaay wararku sheegayaan madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya waxa uu ka tacsiyeyey geerida nabadoono qaar cod ku dhinteen halkaas sida nabadoon cusmaan axmed nabadoon ibraahiim maxamed cusman iyo nabadoon cabdulaahi geeljire oo ay shabaab shalay subax ay ku leysay magaalada masegawaa ee gobolka galgudud madaxweynaha ayaa xusay in falkaas uu ahaa falonimo iyo bahalnimo waxaana u sheegay in lagula kacay dad birmugeyda ah inay ka tirjubaysa ayuu yihi cadaawadda iyo alxandarada dadka soomaaliyeed ay u hayaan ayna tahay in qof kasta uu u istaago sidii dalka looga xoreyn lahaa shabaab ayuu dalbay madaxweynuhu waxa uu sheegay madaxweynuhu in weerarkaasi ahaa mid argixiso oo ka dhacay magaalada masegawawuxuuna muujinayaa ayuu yihi yoolka cadowga dadka soomaaliyeed salka ku haya in ay meel kasta ku gumaadaan haldoorka iyo guud ahaan ayuu yihi dadkeena soomaaliyeed dhanka kale iyadoo arintaas jirto ayaa dowlada soomaaliya hay-adeeda warwareynta nisa waxaa sheegtay iyo xuraanka in ay laysay qaar kamida ururka al-shabaab

وما جوري يسي الدولة الصومالية ده إني داو عيو إنما اي دا يسترتي هقول قال كقرش يسنا عيدا كسرتون كينو سكت قرن كيسا حبض عالم كا أي كفر يد أنت أود حيسات ده جانا ده مبارك قبل كا شبلها هوسى أيان كود اللي إنك بدن بيرهدين لبعضن كتر سن الشباب ويسوكشري هرتشو جالي ملشيات بحان كلا لو ما يسترتي بيرهن ان عيو أنت

إلا فهم أي مدن تاني هكاك وركا كلا دي عدونا سيادة دوني دي أودان دواجة نقيمها لأن تانا كون لغن دي وركا ووين جان كيغان دلو دون كاي ماانا يا إسلام كان رباي سترى وركا قار كودة كاي ماانا يمقدشي بحالسي داي بغول يالباطن يتدوى محبوس وكوحدنا حبسيو كيال muqdisho kadib markii lagu sii daayay cafiska madaxweynaha ee ku aadan munaasabadda ciid maxaabiista ayaa la sheegay in lagu sii daayay cafis uu fidiyey madaxweynaha xafiiska xelaalyaha guud ee qaranka ayaa la tilmaamay inuu soo jeedin u sameeyey madaxweynaha dowladda soomaaliya in cafis madaxweyne lagu sii daayo maxaabiist ku xukumnaa dambiyo fudud oo ku xidhnaa qaar ka mid ah xabsiyada gaar ahaan I mean, xabsiga dhexe ee xabsiga m b c ee ku yaala xcont maxaabiista afiiska loofidiyey ayaa la sii daayay waxaa wajeooa kamuuqta farad wemjimaraaiissae madaejhuriyadahf ruushka dowlada dalkarusia waxaay ku dhawaaqday inay u diyaargaraysan tahay ka hortaga hanka a yir wamadreer galbee sidaree waa magacooday taliyaha ciidanka mareykanka u qaabilsanaadoona badda pacific iyo badda layiaahdo

gorsi horeys ayaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi ay diyaarisay cutubyo waaweyn madaxweynaha dalka ruushka waxa uu amray bishii maarso shan iyo labaatankeedii in agabka hubka waxgumaada iyo xambaarayaashaoda la geeyo dalka belarus halkaana lagu diyaariyo ayaa la difaaca dhinaca galbeed ee wadanka loo yaqaano dowlada dalkaas dhawaan wa sidoo kale staadhay qaar kami qalabkeeda nclr dagaala nlayamara ara loga haya tobadk or geiada marn wend sherman ayaa sheegtay inay heleen xagihii ugu dambeeyey eemarkaas xoraamaya in warwareyntu ay saxayso in madawedakaarsia umasqaxda ka saaray gebi ahaanba walaaciis ku aada inaa la isticmaali hubka nlrhatan qalina dul saaran yaa inu saiixo kaliya maalinta la gamayo waxayna ku tilmaantay inay <muching> taasi ka dhigan tahay ba xoogan oo ka dhici kara dunida isona gabagabeey kare waxaay ugu yeedhay dagaalka in uu isku bedelo mid lagu rogmado si kastaba ha noqote ku-xigeenka taliyaha ciidanka guud ee mareykanka ee badda valadimir yromof admiraalka la yirahdo ayaa sheegay in magacaabista la xushay ee badda baltic wadamada saaran iyo sidoo kale pacific oo maraykanka iyo wadamo kale oo cadow yihiin ku yaalo ay muujinayso inay tani tahay waxay ugu yeedrheen kadib markii goor sii horreysay la bedelay taliyihii aagan loogu tala galay inuu sii hogaamiyo oo cumriyoogay